بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكلنتو وعنو ناكسن هل كان واشب اللطيفي كسو دوادا قدو بدا وراركا فافاهنك لدوان وكسو باحي عيدا ما كودا ترسن كوا دولاد دو كودا غالامي مغارو دا مقدشو عيدا ما دا دولاد دا سوماريو هورغل كود دلي حبنا كترسنا أوركا لشباب انترنت كيكا غونا كونفورتي برتمها سوماريو ديبو سو لابتي munaasabad lagu soo dhaweeyay bilashada bisha mawlido lagu qabtay degmada Caabud waaqiga gobolka Galgaduud Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo shaqalaanay soo wajahday kadib saameyntii ka dhalatay cudurka COVID-19 wararka dibadda ayaa daawo doontaan waxaa kamid ah gabadhii u dooneed wariyaha Saudiga u dhashay ee Jamal Khashoggi oo dacwad ka gudbisay dhaxal-sugaha Saudiga Maxamed bin Salman qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan warkeena u diyaar garoobay faahfaahinta wararkaasi oo dhan. IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka, waxaad si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga, ku dukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba. ku dukaamiso suuqyada dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis ku isticmaal POS ama barta iibka sidoo kale wax kaga iibso internetka ku hel qiimo dhimis ku raali gelisa 10 bukiyeer ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho ku iibso buug, tikit ama ku deg hotel Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu kaa fogeyn doonaa cadaadis kasto kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad cash cadaana qaadato ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoon kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com. waa arbaco taariikhdu ay ku aadintahay 12-ka bisha 10-aad ee Oktoobar sanadka 2020. aan ku horeeyay waxaa faahfaahin kala duwan ay ka soo baxayaan qasaraha ka dhashay dagaal ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda barqanimadii maanta ku dhex maray qaybo ka mid ah Muqdisho. Iskoorimaadka u dhexeeyay ciidamo ka kala tirsan taliisada booliiska ee Nabasugida ayaa ka dhacay xaafadda Buundooyinka oo ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegayaan in sirsaasaynta oo socotay muddo daqiiqado ah ay markii dambe istaagtay waxaana goobta gaaray saraakiil ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay dagaalkaas iyadoona ay ku dhaawacmeen ama uu ku dhaawacmay mid kale oo ka mid ah dhinacyadii diriray. Lama ogeyn ilaa hadda qasaraha waa lama ogeyn ilaa hadda dabcan sababta rasmiga ah ee dhalisay iskahorimaadkaasi sababay qasaraha isugu jira dhimashadii dhaawacaba leh. Xaaladda ayaa haatan degan waxaana sidoo kale si caadi ah ku soo laabtay dhaqdhaqaaqa meesha wax ka dhaceen. inta badan ciidamada dowladda ayaa ku dagaalam gudaha caasimadda waxaana qasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraa rayidka ku dhaqan Muqdisho. Dhinaca kale ciidamada xoogaa dalka ayaa howlgal waxay ku dileen xubno ka tirsanaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Taliska ciidamada militariga Soomaaliyeed ayaa guulo ka sheegtay howlgal ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Bay. Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim ayaa soo koobaya. sacadihi u dambeeyey dagaalo culus oo u dhexeeya xoogaga Al-Shabaab iyo ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada midowga Afrika ee ku howlgala magaca AMISOM ayaa waxa uu ka dhacay deegaano iyo degmooyin hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Bay. dagaalka ayaa intiisa badan waxa uu ka dhacay deegaan dhowr iyo 10 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Diinsoor ka gadaal markii xubno la aaminsan yahay inay yihiin Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin qaybo ka mid a gobolka Bay. ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa Shabeelle waxay u sheegeen in labada dhinac uu soo gala gaaray khasaare ballaaran. dowladda Soomaaliya gaar ahaan ciidamada militariga ee ku sugan gobolka Bay ayaa waxay sheegeen in dagaalkii ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Diinsoor ay ku dileen in ka badan 5 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, laba ka midana meedkood ay ku soo bandhigeen gudaha degmada Diinsoor. taliyaha ciidamada dowladda ugu magacaaban degmada Diinsoor, taliye Carab, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay
فشليان غاري لغسو بحية والحا قرحا يا دغالة توسو على شباب اي كسو قادين حردا دين عاكالة قدوم يهدق مدى دين سورة قبل كباي عبد السلام سيدو محمد ايا اسنا وحو شيغي ان اي كاور هيان ويرر كاسي اسنا مركانا ديباتا اي سنسو غارين شعبكا هاي يشي بدل كيدو او شيغي ان هالكاسي كلاين دغالة ميالكا ترسان على شباب waxaa uu sheegay in amniga degmada Diinsoor haatan uu yahay mid aad u wanaagsan isla markaana saaka ciidamadu ay wadaan hawlgallo wax xaqiijinaya amniga degmada Diinsoor ee gobolka Bay ma jiro wax waro ka soo baxay ala shabaab oo ku aadan sheegashada inay ka falciliyaan warkan dawladda ka soo baxay ku aadana in laga dilay dagaalamaya kartirsan ala shabaab internetkii ka goonaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay dib u soo laabtay kadib markii la cilad bixiyay maamulka guud ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa sheegay sidoo kale in haatan la xaliyay ciladaasi ku timid internetka shirkaddu waxay sheegtay in dadaal badan ay ku bixisay sidii loo hagaajin lahaa cilada ku timid internetka oo saameyn ku yeelatay inta badan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale koonfurta iyo bartamaha dalka dadka Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe aad u wajahay culays ka haysta dhinaca internetka waxna saameyn uu ku yeeshay goobaha shaqada iyo sidoo kale meelaha sida aadka looga isticmaalo adeega internetka ay bixiso shirkadda Hormuud oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Markaana caabud waaq munaasabad lagu soo dhaweynayay bilashada bisha Mawlid ayaa lagu qabtay gudaha degmadaasi. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay culimowdiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaaladaasi caabud waaq. Cabdirasaaq Cali Geelle ayaa warkan caabud waaq ka soo diray. munaasabadan lagu soo dhaweynayay dhalashada bisha barakeysan uu dhashay nabigeena Muxamed nabadgelyo naxariis korkiisa haatay lagu qabtay madrasada Muscab bin Umeer ee xaafadda Horseed ayaa waxaa soo qabaqaabiyay dalada macalimiinta Al-Ikhlaas ee degmada Cabdiwaaq. Macalimiin arday ayaa waxay socdaal ku soo mareen qaybo ka mid ah magaalada. Maamulaha madrasada Muscab bin Umeer macalin Deeq Ismaan Xasan ayaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabadda. maanta ito waxaad nasiib u yeelateen inaad ka mid noqotaan dad Ilaahay doortay subxaana wa tacaala oo nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu xafladaynhaya. in nabiga loo xafladeeyo calayhi salaatu wasalaam oo lagu farxo waa shay ma'muur ah oo lays amray ayadda qur'aanka ah waxa weeye qul bifadli illaahi wa biraxtihi fabidalika falyafraxuu khayru mima yajmacuun waqaala tacaala wamaa arsalnaaka ilaa rahmatan lilcaalamiin. aayadahaas qur'aanka kariimka ah waxay ka sheekaynhayaan qaarkood nebiga inuu ahaa naxariis dunida la keenay calayhi salaatu wasalaam. qayb ka mida waxay ka sheekaynhayaan in yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay ku yidhi nebi maxamedow ilaahay fadligiisa iyo ilaahay raxmaddiisa dadka mu'miniinta ha ku farxeen arrintaa u sheeg baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. fadliga ilaahay cabdulaahi bin cabaas oo la yidhaahdo waa turjumaanu lqur'aan ama xabru haadihi lumma wuxuu ku fasiray fadliga cilmiga ayuu ku fasiray raxmadana wuxuu ku fasiray nebiga Muxamed calayhi salaatu wasalaam. qaar ka mid a macalimiinta iyo culammada degmada ayaa ka sheekeeyey dhalashada bisha Mawlid calaa khayri khalqihi sallallahu calaa nuuri carshihi dahar fadayb almunawara ضاه من أسمائه طيب ظاهر اللصو لمطيب كل طيب منه معذرا أول المخلوق محمد آخر النبي ين أحمد ولولاهما خلق الورى حامد محمود ماهد الدجى عاقب حشير متوجى بتيجان العيز على الذرى النبي عليه الصلاة والسلام ورحو إلا سود ويوه إلا شاوه النبي عليه الصلاة والسلام لغو فرحو ساسا ولا ليال نصار وحدوكتي ولا ليال النبي عليه الصلاة والسلام إنه أدون شرف بلان أدون إلهي وقيمة بلان أدون إلهي ودلقات بلان نحريس بلان جيسي ديقسي ما قرانا إساي منافع إسان لكو بكرن يوها نبي عليه الصلاة والسلام مركي إلهي عالم كان مقدم وها نبي عليه الصلاة والسلام وحكو يفتيمي دينة الإسلام مثلا واحد على هم أصحاب رسولك عليه الصلاة والسلام وحي آدي أهلين معانك إيمانك أيضا
waxay aad iyo aad ugu xeel dheeraadeen oo meel sare ka gaareen jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dagaalkii Uxud oo aad iyo aad asxaab badan lagu laayay, yaa markii laga soo noqday gaor waxaa loo sheegay in dagaalkaas ay ku weyday oo ku shahiideen ninkeedii iyo walaalkeed iyo aabaheed. Markaasaa la weydiiyo waxaa la yidhi dadkaasoo dhan waa shahiideen baa layidhi. Waxay tahay bal kuwaas u kaadiyo ka waramaytay rasuulka ilaahay see yahay xaaladda rasuulka ilaahay ka waramaytay. Markaasay waxay dhaheen rasuulka ilaahay waa fiican yahay, huwa kamaa tuxibiin, saad jeceshahay uu nabad qabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay tiri itusiyay tiri ilaa aan ka arko ma fariisanahayay tiri ilaa aan arko asaga ay tusisaan ma fariisanayo. Gabadhii waa la soo kaxay oo nebigaa loo keenay. Markaasay nebiga inta salaantay waxay tiri ilaahay rasuulkiisi uma nabad qabtaa nabad qabaa. Markuu yidhi waxay tiri musiibatin adaka yaa rasuul, dhibaato kasta oo dhacda haddaysa adiga kugu dhicin maaha. Magaalada Cabdiwaaq. Soomaali fara badan oo ku nool caasimadda Koonfur Afrika ayaa shaqo la'aan soo wajahday kadib saameyntii ka dhalatay cudurka faafa ee coronavirus. Ganacsatada Soomaalida ah ayaa waa xilligan soo food saaray xaalad adag oo dhanka noloshaha tan iyo markii xanuunka uu ka dilaacay Koonfur Afrika. Cabdixakiim Biif ayaa warkan inooga soo diray South Africa. Waxaan ku suganahay magaalada Pretoria ee caasimadda dalkani South Africa. Boqolaal qoys oo Soomaali ah ayaa halkan degan, ganacsi ayay ku leeyihiin sida idin muuqata baawurta halkan taalana wax iska leh Soomaali. Xirnaashaha xarunta sharciga laga qaatay ee Home Affairs-ka ayaa dhibaato fara badan ku haysa Soomaalida halkan, waana isha dhaqaale ee ganacsiga Soomaalida Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Pretoria ay isugu jireen isbuuciiba laba jeer. Asalaamu calaykum. Naadeerkii wuu mahadsan yahay maadaama igu imaaday dukaankayga dhexdiisa. Ganacsiga waxa weeye Home Affairs aan ku xurnayn. Home Affairs waa la xiray hadda 7 bilood ay noo tahay, 7 bilood ilaa adii bisha 3-aad kasoo bilow meelahaas mirka hooldownkan la geliyay. Ilaa intaasba waa xirannahay anima 3 bilood hadda meelahaas aan furanahay waxba, mar waa lasoo gala marna lama soo gala, business ma laho. Marka lockdownku saayidu beertu noo geliyay, waxaan magaca lagu sheegay coronaviruski beertu na geliyay. Marka alxamdulillah waa kulli waxaa u maleeya in la furi doono, waxaan iska sugeynaa un in la furo insha allahu kariim. Rajada waa iska diilu maanahay, inkastoo la dhahay wadanka ninka u weyn maxay ahayd inuun waxba furayn baa laga yaabaa, haddana dhib ma laha haddii oo naloo fura alxamdulillah. Macaamiishiina inta badan xaggee ka imaan jiray, South African baa ama Soomaali? Maya maya, anaga qaxootiga, dadka qaxootiga ma ku xunayn Itoobiyaanka, Soomaalida, Bangaladeeshka waxaas ayaa wax naga adeegan jiray. Wixiina way kala tageen, marka hadda dukaanada afka isku haystaan. Anada 4 dukaan baa ayaa iga dambeeya ilaa laynkay waa 4 dukaan. Dhammaanta Soomaaliya iskale, ani iyo gabar kale maanta ka furan, inta kale maba furnaabo. Marka dadkiina maxay alxamdulillah adiga kirooyinkii baana laga rabaa, xaalo dhahay hadda hadda xirintii kirooyinkii keena ayaga dad ay sii daba fadhiyaan. Waa xarunta Home Affairs-ka ee dalkani Koonfur Afrika magaalada Pretoria. Soomaali fara badan ayaa maalin walba halkan iman jirta si ay u helaan sharciyada ay ku joogaan dalkani, balse haatan gabi ahaantoodba waa ay xiran yihiin xarumihii sharciga laga bixin jiray. Soomaali fara badan ayaa waxay ku taamayaan in mar un loo furo si sharcigooda u helaan. Halka kale ganacsiga Soomaalida ee magaalada Pretoria ayaa xudun u ahayd halkan maadaama dad aad u fara badan ay iman jireen. Magacayga waxa waaye Khalid Niyahow. In badanaa meeshaan ka shaqaynaynay, waxaana Pretoria inta badan laga shaqeeyaa dhalinyarada. Inta location kasoo carartay nin walba taxi wataa, maadaama nolosha locationka ay noqotay riski. Maxay ahayd Niyahow, kolba ninba gaarigiisu kusoo qaaday, mid hindi kasoo qaatay, mid soo gataba, kulli shaqada waa la soo wada galay. Laakiin waayadan dambe waxaana saameeyay coronavirus. Inkastoo hadda maxay ahayd leebanoon lagu jiro wadanka la wada fasaxay, laakiin annaga gaar ahaan Soomaali hadaana Pretoria West waxa waaye waxaan ku deganin Home Affairs. Home Affairs-ka uu naga xirnaayay dadka aan qaadi jirnay ee maxay ahayd sharciyada Johannesburg ilaa meelaha locationaha u qaadi jirnay, waayadan wax soo baxa ma lahan.
هوم فارس كانوا حريني نشغلان هادو بهنا كجرتو كل يدبا حمر عن قبلي لو قلنا طن اللوكيشن كلونا قنتنا نالله سكر عن تمر عن مش لسكوت دين لونا قنتنا وبرن تاعي بكوس أنا وحنا كنت قلنا هوم فارس أنت عن كسرنا عاصمة ذلك الكونفرا أفريقيا مجلة بريطانيا وحنا كل كل ما يقدم يهاد الليرة الصومالية ذلك الكونفرا أفريقيا حرب عبد حسن وحنا يجوا رمي الليرة الصومالية ذا مجلة نسيب بريطانيا كراسي جيريرة تاكسي كويستي قاب كنا رشود ويسكوب الدشي مركي ودباتة كل كل من سامينتا كورونا فيروس والله يا عبد الحكيم وان كورونا فيروس ان وحيالها وكوية شيء ان كان عصتها ريكو فور افريكا قارهان مغالا دان بريتوريا ان مغالا بريتوريا عاسمة دي ودنكا ساسا ايتي ومغالا بلشدي اي اي كوحر نايد سيدا سفارة دها ميلا شرعية دا لغا قاتو ان هم فارسية دا oo ay dadka ganacsatada meeshan tukaamada kulay ay runaantii dadkaas gobolada kala dhan ka yimaada oo meesha kaliya sharciga laga qaato wadanka ayada iyo Cape Town baa laga qaataa laakiin magaalada Pretoria ugu badan meesha sharciyada laga qaato marka dadka tukaanleyda ah oo sida aad soo aragtay een tukaamadooda iyo ganacsigooda iyo een waxay ku xirnay dadka yimaada oo ganacsigaas dadka u yimaada sharciyada oo meesha saxda magaalada hoteelo badan ku yaalo Soomaalidu leedahay waxay ka faa'iideysan jireen dadka u yimaada sharciyada oo habeenkii seexanaya maqaayada cuntada ka cunaya dukaanka dharka wax ka gadanaya marka meesha sharciyada xiran wadankii lockdownkiisa hadda waa la qafifiyay laakiin ilaa hadda waxa xiran meesha sharciyada iyo magaalada Pretoria aad iyo aad bay isku xiran yihiin markay afiirisid waxa kale oo jirta dhalinyaro kale oo ayaduna taxiile ah oo raantii tukaamada location-mada ka soo cararay oo dibka iyo dhibaatooyinka ka jirta location-ka een door biday inay taxi iyo iskaga shaqeeyaan transport een ayakana sidoo kale way saameysay oo ay dadkii ay qaadi jireen oo een haday noqoto meesha sharciyada ay geyn jireen iyo safaaradaha iyo airport-ka kale iyo een shaqooyin badan bay ku waayeen oo hadda waa soo martaan u maleynaya gawaaridoodii een oo iska wada baakimantahay dalyar fara badan ayaa shaqada taksiga halkan ka shaqeysta waxayna ka soo carareen tukaamada dhibaatada fara badan lagu geysan jiray dhalinyarada Soomaaliyeed ee dilka iyo dhaca magacaygu waa Dalmar Cabdul Qadir waxaan ahay dhalinyarada ka shaqeysta Uba waa macnaha haddirtan kasamku aad u yar yahay macaamiishu markii hore aad u wanaagsanayd wixii maajka horeeyay oo hadda corona virus ka horeeyay aad u wanaagsanayd lacag fiican shaqaysay jirnaa laakiin haddirtan bandowga dhacay iyo corona virus ka dibkiisa ayaa keenay marka dhaqaalaha aad u yar dadkii waa la fasaxay laakiin macnaha waxna soo galay malay wax dhaqdhaqaaq aad u yar awgiis marka wax aan shaqaysanay iyo shaqo aan hanba iska jirta marka waa ka halka warkaas aad kala socotaan waa Shabelle TV gabadhii u doonaneed wariyihii Saudiiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi ayaa dacwad ka gudbisay dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Arabia iyadoo ku eedeenaysa inuu isagu amray dilka gabadhan iyo ururka u doodo xuquuqda bini'aadamka ee Khashoggi asaasi ka hor inta uu san dhiman ayaa maxkamad la tiigsanaya Maxamed bin Salman iyo in ka badan 20 qof oo kale Khashoggi waxaa dilay koox Saudiiga laga soo diray xilli uu ku sugnaa gudaha qunsuliyadda Saudiiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga sanadkii 2018kii dhaxal sugaha ayaa beeniyay inuu amray dilka Jamaal Khashoggi wuxuu aad u cambaarin jiray dawladda Saudiiga isagoo dibajoog ku ahaa dalka Mareykanka isla markaana si joogta ah ugu qori jiray wargeyska caanka ah ee Washington Post ururka uu Khashoggi aasaasay oo u dooda dimuqraadiyadda dalalka carabta ayaa sheegay in howlahooda shaqo la carqaladeeyay gudaha daawadayaal warkiyaad kala socoteen Shabelle TV xilligan waa nagaynta warka waxaa soo jeedinaya anigu waa Cabdullaahi Cismaan Sheekh Axmed Cadaani dhinaca farsamada waxa uu ahaa Maxamed Cabdi dhammaantiin isku duuban nabadgelyo IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka. Waxaad si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar, ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS
ama barta iibka sidoo kale wax kaga iibso internetka waa qiimo dhimis ku raali gelisa 10 bukiyeer ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho ku iibso buug tikit ama ku deg hotel dema maskar sidoo kale wuxuu ka fogaan doonaa cadaadis kasto ka qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad cash adana qaadato kadiga dema maskar weelkaaga dhaqaale si aad u hesho dema maskar booqalaanta kuugu dhow ee IBS bank oo ka furo akoon kana dalbo dema maskar ama booqo www.ibosbank.com